السلام عليكم أخياري نيكن واكتر كفيلم كنا تنواتر يشد فيلم كنا ما انت فيلم كنا وحاوكو بلامي يرقرين يا مباعصاني قبر كدي مركي دعدا آذي ونحي سوينا بغيسا ساس لمركي بوحا كسو قاري بوا وانو كعلني يرقي ارين يا قبر دا سمركو وسوبو دو وحاواركي نسرتي سدول فريو كليانا وحاسو دانا هيريا وكريوني مركو أقل كحاجي سارة صوفولو وحن أركنا موغانينا إنو يهينين آدو قابان أسحابتي سنو حيو شيغيان إن أكترتي وتاقي رجري بفيتا أي كالتاقين شعيل كيدي وحن كورانيان أشيغا شعيل كاغا واي عناي مكاكا مهور تاقنا كدي من القورسو مسفر حد أوغيد العكتي أبيهي أيو دادين يا وانو دبال دقيا مركو أبيهي أوغاد وحو سمي سونا يا ولا دعيا وحن كورانيا وحتى يفاشل ولي بواح متراه أولي ببلا فائدة تانا كسي درسو بوانا وحوابه كورانا ياسيدا دو عبسي خمرقايان داشانو قابان كدي وحيس راعيان ساحيبكي وحونو كفريسان يدبتيسا سيانو العاقو بحن كدي وحي تقيان السينموغا سياو سو داوضان اترشادو وچعليي فيلم كايسو سارتي كل قدنا واي عياريان فيلم كماركي داوضان انتي اي عياريان اما چاسيان وحاكو سو داعيا تلفونك وحانا سو وعيا باندي او اهمولا ما ملاح حفيسك قردونك واي باوا وحاو الربا قبلو قرسلو كدي مالين كلا بادا يو تيجي باندينا وحاو يديني محادو ديدي قبلديان كو كانيسا دو قرسلو markeen dibu noqono wax yaroon badnayn markii uu bandi tusiisa warka gabadhan caafiyeelada wuxuu ku oodanaya gabadhan ma socota adeero waa curiyaan isaguna meel kale intaas uu ku mashquulsanaa wuxuuna rabaa gabadhan sidana inuu barto wuxuuna go'aansanayaa inuu tago iskuul ay ka jeedinayso kelmad waayo waa gabadh saynis yahanada laakiin markii uu meesha aado waxa uu arkayaa inay tahay gabadh aan socon oo curiyaan ah aad ayaanu naxay runtii waxaanu isku dayay inuu ka baxsado meesha mise arday ayaa u imanaya weydiinayaana kalaaskeeba tahay waxa uu ku oranaya hadan guursan lahaa waxaan dhal lahaa carur idinka idin laaleeg kadib caafiye waa u tagisa waxaan weydiinaysa ma bandi baa ku soo dareysna waa ka xaraabaysanaya waa hadalkeedu haga haga ayuu lahaa kadib waa raali gelinaya markay xanaaqdo markay meel wada fadhiistaan waxay ku oranaysaa waxa isku darsatay aqli yari iyo gaabni sidoo kalena waa ay bahdilaysaa wayna diidaysaa inay guursato kadib waxaa loo saaraya dibadda iskuulka aad ayaa waa xanaaqaya aqalka ayaanu ku soo laabanaya kadib waa iska jiifsanaya wuxuuna aaminayaa xidigaha dhacaya inuu isugu lixin karo fartiisa wuxuuna odhanayaa waa inaan ka argoostaa gabadhani bahdishi karaamadaydana waa inaan soo ceshtaa maalinkii labaad waxa uu arkayaa caafiyo la wareysanaya waa u tigaya waxaanu ku odhanayaa aan iska gaabnaado laakiin waan socon karaa laakiin adigu ma socon kartid qalin ayaa u dhulka ku tuuraya waxaan ku odhanayaa car soo qabo miseena tuwaasayni tihanada kursiga ayay iska tuureysaa xagga qalinka ayayna u soo kacaysaa ilaa ay qalinkii ugu dambeyn gacanteeda ku soo qabsato isna waa uu yaabayaa jaraa'idada oo dhanna waxaa lagu soo qorayaa ninka gaaban ee xun maalinka labaad waxaa ugu tegayaa xafladda ubaxyaan uu geenaya wax walba waa uu ka raali gelinaya laakiin inta hore dha waa ay diidaysaa ugu dambeynna waa ay saamaxaysaa waxaana noqonayaan saaxiibo kole heesaan maray wada ciyaaran aad ayaa uga farxinaya waanu ka qoslinayay waxaan u ogaanayaa inay tahay saynis yahanad meerayaasha ka shaqaysa gaar ahaan wakaaladda NASA waxayna u sheegaysaa inay guulo badan ka gaadhay isaguna waxa uu moodayaa inay been ku akhrinayso ay kabeynayso kadib waxay tegayaan hoteelkii ay deganeed caafiye markay aroortii ama subaxii gaadho ee welibana dibadda ay u soo baxda waxay arkaysaa inuu u keenay koox u heshiisay isna uu weliba la heshiiyo meesha waxa uu ka wada dhigayaa kalar khaamo iyadana aad ayaa ugu farxaysaa kadib waxa uu imanayaa maamulihii hoteelka wayna islaynayaan oo isdagaalayaan waayo waxa uu wada baabi'iyey ama kharibay hoteelkii oo dhan markay habeenkii gaadho waxa uu tusayaa inuu awood leeyahay inuu dhaqaanji karo xidigaha iyaduna waa ayaabaysa been ayay moodaysaa laakiin habeenkii nasiib darro waxaa dhexmaraya xidhiir isagoo weli aroosan bil ayaana kasoo reegaysa arrinka marka uu aqalka imaado waxa uu arkayaa caafiyo la joogta xaafadooda waa uu yaabaya waxa uu sameeyana ma aqaano aabihiina waxa uu ku odhanaya gabadha maxaa sidaa ugu samaysay waxaanu ku odhanaya allah mahadleh haddaad heshay gabadh gaabnida kugu qaadatay waxaana lagu odhanayaa gabadha waad guursanaysaa ee istiyaari dhinaca kale waxaanu arkaynaa bafita oo aada u murugaysan waayo ninkaa jecleed ayaa ka tegay aadna waa u niyadjabsantay markay wacdana lagama qabanayo waxay doontaa ayay xidhanaysaa waxay doontana waa ay cabaysaa faniskeedana waa la hadlsa mise bowaaba joogaaba xafladda aad ayaa u faraxsanay waayo tirhadu jeclaababa arkayaaba marka ay raacda bafiti gaarigeeda waxaa soo daba cararaya taageerayaasheedii oo dhan laakiin waxaa soo gaadhaya meesha bowa waxaanu la dagaalamayaa raggii oo dhan mid mid baanu la dagaalamaya waanu ka guulaysanaya dhammaantoodna waa uu ka reebaya kadib waxaa istaagaya gaadhiga bafita isaguna waa uu tegaya bafiti marka u yeedho waxaana weydiinaysaa maxaad igu jeclaatay waxa uu ku odhanaya waan ku jeclay waayo waad qurxoon tahay wayna qaylinaysaa sababtoo ah jacaylkeedii ayaa ka tegay waxaana ku odhanaysaa raggoo dhan waa khiyoonalayaal kadib waa shumanaysaa isaguna ma rumaysanaya ma waxaa dhunkatay ama shumisay bafita wuu u qaadan waayayaaba saaxiibki ayuuna wax walba uu sheegaya aad ayaan u farxaya waanu ciyaaraya laakiin saaxiibkii waxau ku odhanaya waxaasoo dhan ka bax berbaad guursanaysaada macan
ayaa uu ku soo laabanayaa isagoo murugaysan waayo ma raba inuu arooskan dhaco. Maalinka labaad waxaa dhacaysaa xafladdii arooska, caafiye aabaheedna waxa uu ku odhanayaa ma ninkan gaaban ayaad rabtaa inaad guursatid. Tiisana waxa uu ku odhanayaa ma waxaad weyday ninkalood guursatid oo ninkan gaaban ka ahayn. Kadib waxay ku odhanaysaa aabe macan waan ku faraxsanahay anayla faraxsano ilaa uu ku qanco aabaheed waanay wada ciyaarayaan aad ayaan ugu faraxsan yihiin. Kimbo waa saaxiibkii waxa uu sheegayaa in laga aqbalay tartankii ciyaarta jaaska oo qofkii ku guuleystay tartanka uu bafito la kulmayo. waxa uu tegayaa caafiye waxaanu ku odhanayaa waxaan ahay faashil adna waxaa tahay gabadh aqoon leh caalimada waxaanad u qalantaa qof iga fiican waayo faashil bilaa faa'iida ayaan ahay anugu. Waxaanu ku odhanaysaa labadeenu waa inu shabaxnaa markaa waa inaynu isguursanaa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inay bafito xalay shumisay isaga. Waxaanu ku qoslaysaa waxayna moodaysaa inuu been u sheegayo kadib waa uu sii macasalaameynaya intaanu tegin ka hor. waxaanu ku odhanayaa ha iga cadhoon caafiyaduna waxay u haysataa inuu weli la kaftamayo markuu soo baxo dharkoo dhan ayaa uu iska tuuraya waxa uuna u cararayaa wadooyinka isagoo la eryanaya sababtuna dee arooskii ayuu ka soo baxsaday ilaa uu ku soo boodo bas. Fiina aad ayay u murugatay waayo caruuskeedii baa baxsaday arooskiina waa lagu kala yaacay. Bowa waxa uu tegayaa meeshii tartanka lagu qabanayay maalinba maalin ka dambeysay si uu u guuleysanayo waxa uu ku soo baxayaa fainalka. waxaanu arkayaa inuu Salmaan Khan la ciyaarayo labadooduna aad ayaa ugu wada jaasayaan marka dambe waxa guuleysanaya bowa kaalinta koowaad ayaanu ku soo baxayaa. habeenkii la gaadhay bafito xaflada ayay tegaysaa waxayna arkaysaa ninkii ay jeclayd oo gabadh kale la socda markaba waxay u tegaysaa gabadhii la socotay si ay labadoodaba isugu dirto. laakiin ninkii baa u imanaya waanu kaxaynaya gabadhii kale bowa ayaa isna meesha jooga kolba wax ayuu cunayaa isagoo isdaawanaya waxa uu arkayaa mise bafito daba taagan. waxayna ugu hambalyeynaysaa inuu ku guuleystay ciyaartii wayna xasuusanaysaa markaas bowa waxa uu koriyaa meel sare waxaanu ku odhanayaa waxaan idiin tusay waxaad la yaabi doontaan. markuu sidaa idhaa meesha waxaa imanaya aktariintii oo dhan markuu islaaha samey sidii uu samayn jiray xidiguhuba way dafirayaan ama maba dhaqaaqayaanba. dadkii oo dhanna way la yaabayaan waxa uu samaynaya ninkii mu waashay ay soodhanayaan wayna ku qoslayaan kadib way macasalaameynayaan. haddana waxa uu imanaysaa bafito waxayna ku odhanaysaa talow micid baa qalbiga kaa jabisay waayo wax kasta waa samaysay xidigihiina dee waa dhaqaaqi waayey. markaa kadib waa uu daba soconaya waxaanu ku odhanayaa shaqaysii inaan ku shaqeeyo ayaan rabaa mar walba oon kula joogana aad ayaan kaaga qoslinaya iyadana marka dambe way ku qanacaysaa wayna shaqo gelinaysaa. kadib meel kasta waa u raacaya waxayna noqonayaan saaxiibo wax kasta ay samaynaysana ra'yi ayay ka qaadataa. bowa waxa uga shakiynayaa noloshiisa iyo gabadhii uu guursanayay uu ka soo baxsaday. markaa israacaan gaadhiga dhexdiisa ayay ku odhanaysaa waxaad i xasuusisay hooyada ayaa baxay waayo waxay ahaayeen dad gaagaaban oo ka shaqeeya meel iska yaroon sidaa u sii weyneen laakiin nasiibna wanaag anugu ma noqon gabadh gaaban. kadib aabahay gabadh kale ayuu iska guursaday sidaasna waa uu nooga fogaaday. haddana hooyaday waa ay dhimatay muruga awgeed waxay weydiinaysaa dadku markaan rabnay inay naga fogaadaan maxay nooga fogaan waayaan isaguna aad ayaa u murugoonaya waayo waxay xasuusisay caafi. gaadhiga ayaa uu ka degay waxaana ogaanaynaa inay been u sheegayso oo keliya uga sheekeynaysay filimka cusub ay dhigaysay qisadiisa. maalinkii labaad waxa uu tegayaa meeshii filimka lagu sawiray ama lagu duubay waxaanu arkayaa kursiga dadka curyaanka waxaanu xasuusanayaa caafiye wuxuuna ogaanayaa inay ku matalaysa bafito filimkeeda cusub qof curyaan ah. meel ayuu fadhiyaa aad ayaanu u murugoonayaa kadib caafiye ayuu wacayaa laakiin ma hadlaya markay telefoonka ka qabatay aad ayaa uu sii murugoonayaa. markii habeenkii la gaadho bafito waxay isku noqonayaan jacaylkeedii hore bowana aad ayaa u xanaaqaya wax kastana waa u cabaya. keegii ayuu ridayaa ma tuuraya waxaanu ku odhanayaa aniga aad ku jecel oo kaa fikiriya in badan adna waxaad ku noqonaysaa ninku khiyaamiysa wax u wadaa. aflagaadeynaya kadib way qabanaysaa way jiidaysaa ilaa ay dibadda usoo tuurto waxayna ku odhanaysaa waxaa tahay siro wax matara ah faashil ah ma jirta gabadh ku eegaysa oo ku jeclaanaysa. aad ayaa u cadhoonaya meeshana waa uu ka tegaya bafitina xafladii ayay ku laabanaysaa dadkoo dhanna dibadda ay usoo saaraysa waxayna ku odhanaysaa xidhiirkeenni dib uma dhisi karno. kadib bowa waxa uu la soo hadlayaa saaxiibkii waxaanu u sheegayaa inay tegayaan amerika si ay caafiye usoo arkaan. markii labaad diyaaradda ayay soo wada raacayaan waxayna imanayaan amerika. dhinaca kale caafiye waxay soo bandhigaysaa inay daanyeer u dirayso meeraha maaris laakiin si kadis ah daanyeerkii waa isbedelayaa dadkiina waa ay ka baqayaan meeshana waa lagu kala dareerayaa. markaana waxaa soo gelaya meesha bowa si uu u raaligeliyo caafiye markay sidaa u aragta xabad ayay ku ridaysaa isaguna waa uu ka dhuumanaya. dambe waa u tegayaa waxaanu ku odhanayaa caafi laakiin ehelkeedu waa ay ka diidayaan mise waxa uu la cararayaa nuunihii yaraa waxaan odhanayaa hadday caafiye isoo noqon weydo waan dirayaa nuunahan. markiiba waxay u sheegayaan inan tan yara u hayuu leeyahy oo handilaya inay tahay ba inantiisii aad ayaa u naxaya waxaanu ka baqayaa inay sidiisoo kala gaabato. se waxay u sheegayaan inay inantiisu caadi tahay oonay waxba qabin kadib waa uu isaga tegayaa meesha. maalinka labaad waxa uu tegayaa xafiiska naasa oo ay ka shaqaynaysay caafiye waxa uu istaagayaa daabuur dheer ama saf dheer waxaanu ogaanayaa inay samaynayaan cilmi baadhis oo dadka la baadhayo si loo doorto qof ku habboon islamarkaana loo diro ama geeyo meeraha maaris. kadib caafiye waxay usoo diraysaa kaadhkii arooskeeda markay isidhaahdaan dhaqaajiya waxay ka arkaysaa bowa kamaradaha waxayna ku odhanaysaa soo geliya. kadib waxaa lagu samaynayaa cilmi baadhis waxayna usoo gelinayaan dhar kale waxaana weydiinayaa caafiye maxaad iiga tegaysaa oo aad nin kale u guursanaysaa.
intaanu hadalkiiba dhameysan qolkii waxay ka dhigaysaa bilaa cusjiida labadooduna hawada ayay gelayaan waxaana ku odhanaysaa labadeennu wax kasta waan ka simannahay iminkasu ma aragti ina u sheegaysaa inuu ka tegay markay si aada ugu baahnayda uu qalbiga ka jibiyey kadib waxay ku odhanaysaa dibaddayga isaguna waxa uu go'aansanayaa inuu sameeyo ama ka gudbo dhammaan agsaamyada lagu tegaya maaris dhammaantoodna waa uu ka guulaysanaya mid kasta hadday tahay dhanka caafimaadka aanu xanuuno qabin si walba waa loo dhisayaa sidoo kale iyadoon caafiyo ogeyn ayuu inantiisa u imanayaa wakhtina la qaadanaya ciyaarsiinaya kadibna waa uu isaga tegayaa kadib qol ayaa lagu xidhayaa muddo 6 biloodah si loo eego inuu la qabsan karo kelinimada dhinaca kale daanyeerkii waa uu ku fashilmayaa agsaamyadii oo dhan caafiyana waxay ismahersanayaan nin saynisyahan ah habeenkii gaadho waxay u tegaysaa bowa si ay ula hadasho waxayna u sheegaysaa inay aad u necab tahay oo aanu dib ugu soo laaban oo uu weliba laba qarxaba dayax gacmeedku bibay leedahay way ka naxaysaa waxayna ku odhanaysaa waxaan rabaan inay ku diraan maaris ka baxsa meesha 900 inaana soo laaban baa laga yaabaa se waxa uu ku odhanaya kama baqayo geerida ama dhimashada mana baxsanayo markaan kaa fogaado guurso waxaana uu samaynayaa sidii uu xidigaha u dhaqaajin jiray kadib maalinkii laba saxaafadda oo dhan waxay ka hadlayaan bowa sawirkiisa meel kasta waa uu ku faafaya caafiya waxay imanaysaa xafiiskiyadii waxayna ogolaanaysaa in loo diro dayax gacmeedka kadib iyada iyo bowa way is eegayaan waxayna u sheegaysaa inuu berri baxayo isna waxa uu ku odhanaya adna berri waad guursanaysaa maalinkii labaad waxaa la gaadhayaa wakhtigii dayax gacmeedka la diriyey wuxuuna macasalaameynayaa saaxiibkii wuxuu uu soo baxayaa dadka oo dhan wuxuuna gelayaa sawiro sidii weliba u geli jiray ayuu gelayaa waxa uu dhaqaaqayaa dhanka iyo dayax gacmeedka dhinaca kale caafiya waxay u diyaar garoobaysaa arooskeedii laakiin waa ay ka laabanaysaa marka u dambaysa wayna diidaysaa arooska waxay tegaysaa dhinacii wakaaladda naase waxayna arkaysaa inuu dayax gacmeedkii weli kicin boowana uu ku dhex jiro waxayna u sheegaysaa ugu dambeyn inay jeceshahay weli oo ay sugaysay inta uu ka soo laabanayo wayna murugoonaysaa waayo waxa laga yaabaa inaanu soo laabanba ina ku odhanaysaa iska joog se waxa uu ku odhanayaa mar dambe ma baxsanayo waana ku guulaysanaya kadib waa uu duulayaa dayax gacmeedku aabbihiina waa markii ugu horreysay uu ku faano weelkiisa ba fitaarkiisa sawirkiisa wayna ku farxaysaa heerkuu gaadhay mise waxa uu ku guulaysanayaa inuu tago meeraha maaris kadib 15 sano waxaynu arkaynaa baawa oo soo laabta oo ku soo dul dhacay badda dusheeda sidaas ayaanu ugu dambeyn ugu soo laabanayaa inantiisii iyo jacaylkiisiiba khiyaaray waa markiinnii waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen filinka fadlan liketa iyo sheerta iyo subscribeta waxay naga iloobayaa waxaan idin leeyahay sidaas iyo maxaad idhaahdaa wasalaamu calaykum